idinka iyo ahlu sunno in muddo isku dhiganeeyeen oo maamulkiina dhanna dawladda federaalka Soomaaliya tabashaad ka muujineysan dawladdu way idinku baxday dhanbe kuula heshiis adiga oo walaayadi waad ku reejisay waxa dambe maahan markii ugu horeeyso oo aad leedahay dawladda federaalka Soomaaliya waan kala laabtay walaayada markii labaad maxaa soo celcelinaya arintan balka oo ka laabashay hore weeyimada ku taaganaya ma aha oo dhan markii hore ma aanan hil gelin sababtu waxay ahayd inaan waxaan diidayay in meesha conflict iyo dhibaato ka dhacdo macna rabin aniga wax difaan baan doonay laakiin sida uu ku socdaan waxa ku dhismaayaan waaye madaxtooyada aad ku shaqeynaysaa waxay ku taala magaalada Dhuusamareeb hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo maxaad u tagin magaalada aad ku shaqeynaysaa oo caasimada galmudug ah oo go'aankan aad kaga dhawaaqday Gaalkacyo aadan uga sheegin Dhuusamareeb waa halka xaaladeeda maanta galmudugna ee Gaalkacyo lagu aasaasay Gaalkacyo aanu joogaan waa iskuma Dhuusamareeb mabriisad oo tii kale laakiin aniga waxaan maareeyay aan ka qosleysanayaa waxaan doonayaa meesha ma noqdo marabo in kulanka aan noqoto ama dagaal iyo dhibaato meesha ka dhacdo marabo waxaan doonayaa waxay igaga xadaysaa ilaa ay dawladda Soomaaliya faraha kala baxdo Soomaaliyeed oo ay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirta dadban oo arrimaha gudaha ilaa ay ka tagaan meesha oo ay baneeyaan haddii kale conflict ay noqonayso meesha isku xagelin amada doonaysa way hadda dawladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha maamulka gabagabo buu u yahay qaar ka mid ah xilibanadii waa lagu dhawaaqay oo qaybti ahlu sunna dadaalo kala socdo ra'iisul wasaariga ku sugan maxaadan u tagin magaaladii oo iyagu aadan ula kulmeen dhayn war sidaan wax ku socomaayaan xal kala keenay inta aad Gaalkacyo ka hadleed ayay soo aanay Gaalkacyo ka hadlaya waana kulanay wareysiga fulin fadlaka waye saas waxa weeye waa su'aal looma baahne waxa weeye aanu sabaxay waxa weeye badii saas oo midaan doonaysay kara waa gartay ayaa markay bilaabato laakiin hadda hayalkayga waxaan ka hawlsanayaa googol qaribin barigi dawladdu ama gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu taga magaalada Dhuusamareeb waad wada kulanteen oo waxaad ku kulanteen cadaado dabcan waxa jira in isfaham adiga iyo ra'iisul wasaaraha ama xukuumadiisa la gashay Muqdisho joogtay malis oran kara waxa jira heshiis hoose iyo arimo kale oo ay ku heshiyeen dawladda iyo madaxweynaha taana looga baxay madaxweynuhu kadibna uu soo rogaal celiyay oo go'aanadii hore uu ka baxay adiga dayso warfaafadii adiga ayaa sameeyay qayb la akhriso 22 bishii oo waxa sidii la taqay midkood akhriso waxay ahayd in aan la daadihino oo dhisro dowlad goboleedka waa federaalka ay ku joogtay wixii ay nasal ka tanasay ayaga ka baxay waa gartay ma jira in heshiis hoose aad gasheen wax heshiis aan galo kale ma jirto intaa baan ku heshiinay aniga maadaama ay khilaafaad nahay anaga iyo naga dhexeeya ahlu sunna marka aan u dhiibayaa arrinta waxa ay anaga ahlu sunna u wareeyeen heshiisiya marka ka baxay wax dhisano dawladdu ka baxay ayaga la soo wiiyay wadibeen waqtigaaga caadiga ah ee doorashada ama waqtigii xil madaxeedka madaxweynimada waa uu dhamaaday oo waxa tahay madaxweyne waqtigiisu dhamaaday laakiin xaq ka saarantaa in doorasho uu ilaamiyo oo doorasho uu daadiyo dawladun kaalin ay ku leedahay kaalin dawladda maxaad ku diidantahay dhageysaa saaran noocaas ay weydiinay waxaan ka rabaa horta aniga maalintii la doortay waxay ahayd 3 May inay ahay waa gartay magaras 3 May 1996 dastuur kale akhriyay in wasiirka dhacay in kala baar markii lagu doortay waxaad dhameystiraysay madaxweynaadka kaga dhignaa Cabdikariin Xuseen Guule yaa ku sheegay waxa aad ka khulafaadka yaa ku sheegay dastuurka galmudug buu ku qornaa ma ku qornaa xashaalilla akhri waa la akhri waligaa inta aadan midoobin ahlu sunna dastuurka saaxiib waa maasantahay horkayga toojiya waya waa ku soo gabgabeenaya qaybii dambe wareysiga soo gaarnay hadda dhismaha galmudug maxaad xal u aragtaa waa galmudug ana tagay anaga iyo aanu sunnada iyo wadaashay aqoonyahanada waxa ay cadayaan falaynay wasiirada anaga aad dhisanayna dawladda federaalka faraha inaga la baxaan doonay ahlu sunna har cad baad kala tagteen xagga suugu maaneysan adiga yaa ku yidhi waa ka horay adiga soo adiga adiga soo adiga waxa iska dhaafay go warkaan falaasi